kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba dunida ka joogtaan kusoo dhawaada mucjisadii dvi dirishtii musalsalkani waxaan ku joojinay xalqadii soddon iyo saddexaad markii u dambeysay haddaba xalqadii soddon iyo afaraad ayaan kasii ambaqaadeynaa balse waxaan garaysanay inaynan boogsiinin dhowr xalqadood ayaan hal muuqaal kofsoo falanqeyn jirnay shan xalqadood lix xalqadood ama toddobo xalqadood ayaa hal muuqaal kusoo wada falanqayneynay laakiinshadeer waxaan garaysanay inaan barnaamijkaasi yareyno sababto oo halkii xalqo afartan daqiiqa oo kaleeta ayey ka kooban tahay marka afindiga lagu daawanayo haddaba si xalqada oo dhamaystiran sharaxaad dhamaystiran aada u heshaan waxaan garaysanay inaan talanteel u wadno xalqadaha laba xalqadood ama saddex xalqadood ayaan hal muuqaal kusoo falanqeynenaa waxay haddi ka dambeeyo wa markaasi si degen ayaan usharaxeynaa anagoo inaan boobsiineynin marka haddii lacali la boobsiiyo oona aanka dhigna xalqada badan hal muuqa lagu sharxo laba mid ayaa dhacayso midda koowaad qofkii inuu bobootiyo oo xalqadii si fiican uusan usharaxin qeybaha muhiimka keliya uu kasoo tataabto o qofka sharaxay wey oo falanqeynay dhibkaas ayaa qabsanayo ilaan waxbuu boobsiinayaa qeyb walba qeybta ugu mihimsan ayuu kasoo qaadana inta kale wuu ka tegaya idinkana waxaada rabtaan xalqad dhamaystiran oo sharaxan minbilow ilaa dhammaad caqabada labaad waxay tahay daqiiqada haddey dheeraadaan soddon daqiiqo afartan daqiiqo haddey tagaan idinka waad ku cajisaysaan inaad intaasoo dhan aada dhegeysataan sharaxaadeed intaas oo xalqadood hal muuqaal inaad ku wada dhegeysataan waad ku cajisaysaan sidaas darteed baynu garaysanay inaan tartiibku wadno halkii muuqaal laba xalqadood ama saddex xalqadood uga badnaan ayaan ku sharaxayna hadda waxay ka dambeeyo sidaas tartiibta ayaan ku soconaynaa dadkii babootinay markaasi iiga iya utaalla hadaba aan gudagalno falanqiinta xalqada soddoniyo afaraad waxay ka bilaabanaysaa waxay isla joogaan simran difiya iyo dirishti simran waxay la dhalatay ragshad hadaba saddexdoodii ayay isla joogaan dirishti waxay dooneysaa asimranna shoog ayay qaadsan tahay oo waynaxsan tahay gabadhani waatii bisijaani ii aragtay waxay leedahay dumaashi darishtii isheek maxaa dhacay aniga waxba ma xusuustee dirishtiini waxay dhaheysaa aniga ayaa kuu sheegay waxwalbe adiga ugu horeyn waxaad ii sheegtaa maska madow ayaad aragtay halkeed ku aragtay bal isheeg gabadhii simran aheyd way saaxaneysaa markay saaxadi kadibna waxaa wada sheekeysanayaan difya io dirishti dirshti waxay difya usheegeysaa in ragshad uu guursan rabo gabadha lagu magacaabo lavan difyana arinkaas way ka xumaaneysa waxay leedahay taasi waa sharaci daro weyn siduu ku guursanaya adiga aywaba ku qabaa oo xaaskiisa ah siday ka noqotay ragshad intaas kadibna drishti waxa leedahay ragshad waa liiga daranyahay gabadhan simran ah way sixran tahay waynaan soo helnaa katiinadii saaxiradda bisajaani katiinadaas haddii aan helno simran waan daawiyn karnaa wax walbana tartiib ayey inoogu sheegeysaa markaasi difya waxaa leedahay waa fikrad fiican haddeer waxaan uu cayaar sheekar isaga ayaa garab nagu siin karo maadaama qoysk qoyska dhammaan ay wada mashquulsan yihiin difya arrinkii ayay ku dhaqaaqeysaa dhinaca kaleeto ninkii ragshad ahaa oo iska dhigeeyay anjan wuxuu la kulmayasaaxiradii bisijaani aheyd waxaa leedahay anjan waxaad ii sheegtaa sideed ragshad ku qancisay arooskii wuuba ogolaaday wuxuuna ogolaaday inuu guursado lafani aniga run ahaantii farxad ayay ii tahay laakiin waxaan garan la ahay adiga sidaad ku qancisay wuxuu dhahayaa aniga anjan ayaan ahay sidaan ku qanciya iska dhaafay adiga waxaad ii sheegtaa qorshahada wuxuu yahay aniga howshidii waan soo qabsday waxaledi qorshahigaweynyahay markaasdhaabal waga seegw qorsoweyn ayaan damacsanahay caawna arin weyn ayaan dhigi doon waweyn ayaan qaban doon soobaoranigay qorsaig kusoo sharaxayo gadabwaydiaabswabasirsd a wskafiia maskaladi laj ayuu iska dhigayay markaasuu leeyahay saaxiradani waxweyn bay sameyn doontaay tolow maxay dabacsan tahay ooay rabtaa inay sameyso kadibna ragshad wuu soo baxayaa dhankii gurigu soo aadayaa muuqaal kaxiga waxaana la tusayaa muhiimaha waxay la hadleysaa gabadhii raashii lagu magacaabay ee la dhalatay simran waxay leedahay gabadheedii oo inaad labiskan qaadaa iyo waxyaabahan ooaada u jeedaa ragshad wuxuu guursan rabaa lavani maadaama uu lafanii gursan rabo waxaan kaa doonayaa adiga booskii dumaashida inaad gashid oo lafanii aada soo diyaarisid markaasay dheheysaa gabadhii rashi aheyd waxay leedahay hooyo aniga sidan ma sameyn karo sababtoo so, ah uh, walaashii simran ayaa loogu talageliy howshan inay qabato iida ayaa xaq iiga leh marka simran ogey howshan iida ha qabato oo lafanii uh, markaasi ha soo diyaariso iida ayaa iga mudan markaasay mahiimaa waxay leedahay gabadhaydiiyey aeda baan kuugufaanaa dhab ahaantii mahiimaa way soo baxaysaa markay soo baxdo waxay soo aadeysaa qolkii simran qolkii simranna waxaa ku jiraan xilligaasi difia oo iska dhigeysa saaxiradii bisijaani sidoo kaletana meesha waxaa joogay ninkii shekar ahaa oo fdhanka iftiinka qaabilsanaa waxaana laga cabsiinayay gabadhi simran ah si ay runta u sheegto mahiimaha intii waddada kusoo jirtay bay waxay arkaysaa wiilkii romi ahaa oo gacantiisi dhiigeyso markaasle gacanta maxaakaaga dhacay way ku dhiigeysay markaasuu dhahaya dhiig ma ahan ee waa rinji markaasleda haywyaniga waxaa usii socda dhankii isemran si markaasi ay usoo diyaarisa levani markaasuu romi wuxuu leeyahay waa inaan celiya doqdani haddii kaleeta sirteena ayey ogaaneysaa sababto romi wuxuu ogyahay qolka waxaa ka dhex dhacayo in difa iyo sheker ay ka cabsiinayan gabadha simran ah ayuu ogyahay wuxuu kasoo dabagalay mahim laakiin mahima qolkii ayba kusoo dhowdahay difa waay ka cabsiinsa simran muuqaalkii bisijani ay samaysatay simran waa lahed fadlan iska keyda ha dilin simran y oynyway qaylinwaa umaleysa saairada bisijani inhorteed joogto laakin waa difmarkwimraiskaked ha dilin

inay tahay maadaama simran guurkeedii uu burburay dhowaan dadkii qoyskii soo doonteenna ay diideen oo ka tageen ay dheheen gabadhan way waalantahay marka waxay leedaay gabadheedii ha oynin nin kale oo fiican ayaan kuu raadineynaa markaas simran waxay leedahay iyada way dili doontaa iyada wa idili doontaa iyo ku celcelineysaa waxayna ka wadaan saaxirida way dileysaa mahimaa waxay leedahay qof halkan joogto ku dilaysa ma lahani soo bax aniga isoo raac gabadhii mahiimaa e, haweeneydii mahiimaa e, ahayd gabadhii simran ayay halkii kasoo wadaysaa difya iyo sheekar waxay isleeyihiin simran waxay tiri boondo ayay magacawday talow boondadaasi waaynaan raadinaa waxaa macqulo inaan wax ka helno oo cadeen ah sheekarna waxuu dhahayaa waxa suurtagal ah isla boondadii uu ragshid kasoo badbaadiyey ay ka dheci rabtay isla boondadaasi inay ku aragtay maska madow meeshaaan ka raadino maska madow haduu meesha joogo

wuxua leeyahay waan ogahay inaad caraysan tahaywak carsawaaya arooska ayaad ka carysan tahay soo ma ahan markaaledaayarooscaya way og tahay ninkan inuu ragshd yahay isagana muuqaalkii anjan ayuu soo samaystay wuuska qarinaya iyadii wuxu malayaa inaysan fahamsanyn laaknya wayfaasantaay anjan iyorsd inay halyiiin markaasdhahaya ninkaada reshed ayaa goorsanaya gobodha lafni ah midaas ayaad ka caraysantahay soo ma ahaan waxa leedahay ga gala malaa aniga ninkaaadurabomarlabaagsado wagagalaalaa markada waamacqlninkaad in arika sababameyndaabaasdahayaa waxaa muhiim a inaad fahatid ninkaada waxwalba sameynayn sabab ayuu u sameynay e iskama sameynayo kadibna ragshid goobtii wuu ka dhaqaaqayaa isagoo muuqaalkii anjan wato dirishtii way fariisaneysaa waxaa leedahay haddeer waxaan diiradda saarayaa sidaan ku heli lahaa meydka bisajaani jirkeedii oo inaan helaa si aan u gobo sidaasy tiri muuqaalka xiga waxaana la tusayaa difiya io sheekale wayse soo raaceen meesha katiinada ay ku tuhmayeen ayey imaanayaan waana boondadii meeshii siday wax uga baarbaarayeen ugu dambeyn waxay heleen katiinkii ay lahayd saaxiradii bisijaani markay katiinkii gacanta ku dhigaan ayuu shekar wuxuu dhahayaa sideed ku ogaatay katiinka inuu halkan yaalo adiga bisijaani miyaa tahay mise bisijaani ayaa kugu dhexjirta waanbakaashik sheekar markuu sidaas dhaho ayay leedahay kaftankii gadhaf ay soo bax katiinkii waan helnay dirishtii waxay arkaysaa in markaas saaxiradii bisijaani ahayd oo mindi calooshka gelinayso walaashi difiya

saaxiradii bisijaano waxay u waceysaa anjan oo ahaa ragshad waxay ledaa maanta wax dhacay ma og tahay katiinkii ayay difyaha gacanta ku dhigtay nasiib wanaag wuu ka dhacay sidaasaan gacanta uga dhiga anigana katiinkeygii waan soo ceshtay laakiin maanta hadey difyaha katiinkaa si qaadan laheyd aniga awooddeydai sidaasay kulama laheyd wax walbana sidaasaan ku weyn lahaa wuxuu dhahay haddeer maxaan kuu qabtaa aniga waxay leedahay dadkaas aniga an ka shekiya awoodgaar inay leeyihiin ayaa suurtagal ah indhaha ku hay intaan qorsheheena kaga guuleysaneyno anjon wuu soo baxaya oo ragshad ah gurigii ayuu imaanaya wuxubaadigoobaya dirist wwacaadstdrstw ayu leeyahay markaasdi waxay la hadleysaa hooy mahima oo meeshii joogtawaa ledaa hoy mahim ragshad ayaa qeyli balsoo fiir mway kacimrowalehyabixin

sidaasaan ku kala tegeynaa markaase leedahay haddii aan diido balka waran haddii aan diido inaan warqadahan saxiixo maxaad samayn kartaa sidoo kaletana inaan adiga xaaskaada sii ahaada ayaan rabaa hadalladaasoo dhan niyadaan ku hayaa ee maku dhahaa si dhab ah maku dhahaa msidaas ayaad iga filanaysay su-aalahaasoo dhan kooma keynayo ma waxaad u malaysay inaan diidayo misena warqadan inaan saxiixo aan diidayo sidoo kaleta aanku murmay inaan xaaskaada ahay maymarnao ma dida anigo sualwydaywarqadaa goobt wayka dhaqaaqs wangamark horebagacanyaaya dhankasaqad sidi ayawal aay guriga waanatgomarkaa waleeyaa drs iado aanwsuaal wwrdasida yaog sababta aan waxaan dhan u samayna oo kaleeto ragshad uu soo baxaya warqadii ayuu soo qaadany qolkii ayuuimaan halkaas ku ilmenya aadi bisyjanway arkysaafurinkaas dhacay wayna ku faraxsan tahay dirshtd qolkimnwa on ragsaddrstmidbamidka kaleetyn mdmjeliniacakaletragshad duura ayuusoo aadaya waxa soo dabagalaninkii romi ahaa romi markuusoo dabagalo wuu arkawejiga ragshad رومي وحو أملينا ينن كان أود إنو أنجن أنجن كي أود لكن ركشت إنو يهي أيو أغانايا وحلي ولا شي أيد قياني سميا إنتانو دن محد أغو يقويس قويس وحو البو وحو داي صوب أيان وحو البو أقريي رومي وحو داي محن تي أقريسي ركشت وحو ساحر دي وحن أولجر وحك تم أهاني به أي إيقا هيستا به أي إيقا أنتا إنتانو سنان إيدا أيامالكو قريسي وحن دوني يا

waxaad ogaataa naxariislaaba ayaa tahay badelkii aad walaasha waxwalba usheegi lahayd anigai icaawi labadiinaanisla jirno saaxirdbisijanwankatalusnbasoo babaadsaangadiris nlraalayanlan arinkaasgarab gsasame ragshd wuxuudahayaa lavn isakuhay gabadhaasi waankashky skawagabahksarabo wawalba darteyd a ku dhacayaan romisdi ayuu kusoo baxaya muuqaalka xig waxaana la tusayaa gabadhii dirishti heyd iyadoo murugeysan waxay la kolmaysaa simran waxay leedahay boondadii aad kadhic rabtay halkii ku taaley bal wax i sheeg simran dhowr jarna waan kuweydiiyay su-aashani simran waxaa leedaay waxaan ogahay malahan waxaan kuu sheegayna malahan iyadoo qeylinis ayay ordaysaa simran kadibna saaxiradii bisijaane ayaa u imaaneyso dirishtii waxa leeday adiga waaba lagu fure maxaad halkan ka qabanaysa oo intamiyad weli sii joogtaa xishoo daridaada markaas darasht waxa leedahay osided ku ogaatay aniga iyo ragshad inuu fureinkeena dhacay anga waxwalba waan ogahay guushii in rabana waan gaarayaa ragshad wuxuu gursanaa aanlaanii marku guursadana aniga ayaa markaas lafani awood badan siinayo taasi wax badan ku burburin karto anigan caawinysa waxa ogataa lafanii naftarkeed waan dilaya caawo markuu dhaco arooska ragshad io lavani labadoodaba waandilaya adigna ma badbaadin kartid soobto wuu ku furay gurigana waad ka tagaysaa ya iga celinayragshad y iga celinayo nmarkaasledaa iska jiradiaad ragshad wax gaarsiisid darisht ayaa sidaas dhehayso markaas leedahay adig waaba lagu fure muxuuyaha horta rinjigan kumarsan aysanduurka ikateenka mangalsuudka aada wadatid muxuu yahay mangalsuudkii ayy kasoo xoogaysaa o ka goonaysaa markaasa dirishti waxaa lehydaay fadland arooskayga habarbaranin sawtoo dirishti waxay aaminsan tahay ragshad inuusan ku talgal u fureynini sabab uu u furayo waxay kaloo aaminsan tahay inuu wax walba u sheegi doono uuna soo ceshin doono iyadana inuu jecel yahay sidaasay aaminsan tahay katiinkii waa laga goostay sjn waxa leedahay marba hadii lagu furay katiinkan inuu ku xirnaado ma ahan darshtiina way cabaadeysa waxay leedahay arouskeygaborborenin si katiinkyga katiinkii ayay ka toortay bisa xiradii way baxday xalqadiina halkaas <muchas> ku dhamaatay waa xalqada sodon afaraad waxaan gudageleynaa xalqada sodon shanaadxaqada sodon waxay ka bilaabaneysaa ninkii ragshad ahaa ayaa dhulka hoostiis soo galay wley alkan wyna ka badigobacadeentaaso i tilmaami karta aabah meeshaaan ka heli karo osida kubaabiin lahaa saaxirda bisijani adaba mees isagoowax ka badigooba amrkaooocoodhowoogalra nik aama rasdsidtqaninb goobti wkataga rasd markugurigiitago wuxula kulmayahooydiisii waled wiilkygiwaa ogaa inaad murugeysantahay waxwalbana way dhamaanayaan maadaama aad kala tagteen drsti ahowaa lafani inaad farxad ka heli doontid sida awgid steji wuxuu dhahayaa waxalba waa sida sheegtay hooyo ragshad arooskii ayou qabanqaabadiisii ayaa bilaabatay arooskii ayuu isku diyaarinaya dirishtii difya iyo simran bannaanki usoo baxeen waxaana simran lagu qanciyey in shoobin loosoo sameynayo waa la soo waday markaasay leedahay simran shoobin ayaa soo sameysanynan soo baxa dirishtii su-aalii ayuu ku bilaabeysaa waxaa leedahay boondadii intee weyey boondadii aad kidhec rabtay markaasay si maranqayla bilaabaysa saat gambaleel ayay maqashay oo mandarka dhankiisaka yeeray waaleslagambaleelkii weyey waan cabsanaya iyadii ayaa meesha joogta wadilysa osu-nocad markaaladahayadahayaan laba gambaleel ayaa jiro laba mandar ayaa udho boondadaasi labada mander ayaan kala aadaynaa adigana mid aad anna midka kale ayaan aadayaa ugu dambeyn simran waxay sheegaysaa boondadii ay ka dhec rabtay ee bisijaani ku dili rabtay waxaa leedahay waa isla boondadan meeshii ayy tagayaan diifya dirishtii i simran markaasay leedahay geedkii aawe geedkii ayey tusaysaa geedkii maska madooba kasoo degay waay saaxaradii bisijaani ahayd geedkii markay arkaan ayaa waxaa la hadlaya macalinkoodii wuxuu dhahayaa o inaad boondadaasi soo qaadaan kadib geedkii ayey fiiranayaan qombo ayaa kasoo dhacayo iyo waxyaabo kala cabsi le markysidaadacdo kadib wltuhayk cababhlr oo meesha kusoo booday iyadii duqdii kale meesh joogtay cabsi ayy daremayaan ninkii romi ahna labiskii i wayaao meeshylanylsuaynado ntaaskadib waaana la tusayaa muhiima iyo jswani oo ahayd sani hooydiisii oo bmarkaas qabanqaabinyen arooskii laakiin waxay baadigoobayaan labadiadsadexdii gabdho kale ahaa dirishtii diiyo wliba imra markaashekarben sheeg wle di ayaa simran waday banaan oo oodimaadaamsimra yo xooga guriga ku dabaqday marka waxay dooneysay ina dibad uwado xoogasoo socodsiiswagoad in simran ka dabagalaan laakiin sheykar ayaa celinaya wuxuu leeyahy way isoo wacen hadeer wayna soo socdaan iyagoo nabad qabay imaanayaan ee isdajiya sidaasuu ku xaliyey labadii gabdhood waxay la xarbinayiin inay markaasi ogaadaan wax walba oogeedkan ka hoos jira waxay sugayihin qoraxdii qoraxdii ayaaba sii dhici rabto dayaxay ayaa soo baxayo adiga ugu dambeyn waxay ku guuleysanayaan inay gudaha u galaan dholka hoostiisa waxayna baadi goob ugu jiraan jirka saaxirada bisijaani si ay u gubaan ama dambaskeedii xitaa si ay u helaan siday wax ubaadigoobayaan albaabadii ayey furfurayaan albaabka albaab marky fulan mid kaleet ayausii furmayo diway cabsanys wawalawa cabsanabka cabsanawaanguulysnaairaawaandiln gudaben meel sanduuq oo kaleet ay arkayaan sanduq hade furaan qaac madow ayaa kasoo baxay waxba kasoo baxayso saaxiradii bisijaani ahayd oo qoslayso mar allaale markay kasoo baxdan waxay leedahay idinka waaadtimaaden myinaad anigadisaan sabaaayadnigidndilodildab ayku wareejinaysaa labadoodii kadibna difyo ay qabanysa dabki ku tuuraysaa waa leedaay walaasha ayaan dilayaa hadii kalesay dhagaxa mucjisada dirishtii waxay leedahay maanta kuma dhaafay waan ku dilaya dirishtii dabkii ayay taabanaysa waaba ogaaneysaa dab bug a inuu yahay o daba dadwyelnkrdaba dad waxyeelen karimaaa dabki dadagoby dabamaadrsti gabadhii mark sidaas ogaato difya waxay sameyneysaa mucjisadedii intay isticmaasho ayay la dagaalamaysaa saaxirada markay la dagaalantana in cabaar ayay dagaalamayaan

sidaa awgeed wadaadkii sidii ayuu la faray ayuu samaynayaa way wareegsanayaan gabadhii lafanii ahayd u ragshad guursanayay iyadoo dhan mucjiso ayay yeelan rabtaa sida qoroto oo kaleeto bahal oo kale ayay nooqo rabtaa iyadoo dhan jirkeedii oo dhan xayawaan oo kale isku bedel rabaa intii ku dhex jirtay marada hoosteed ilaan wejiga u qarsoon markaasu wadaadk wuuudhaktn xir rinjigan o mari markuu wajiga ka feydo

haddii ay dhagax io keen weyso waan ku dilayaa ogow sidaasay tiri xalqadana meeshay ku dhammaaneysaa waa xalqadda soddonii shanaad intaasaan kusoo gabagabaneynaa falanqeynta labadii xalqadoodna si toos ayaan u sharaxnay oo macayn anagoona wax wax muuqaal ah aynan ka boodin maalin walbana sidano kaleta ayaan yeeleynaa wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu